فيرسو او كفايديسو فاليها قرنكا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فاليها قرنكا فكردوه سو بندغيو وا ميدان واخ فوغينينين وا ميدان واخ فعلين وا فلاقينتي فهمكينا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فريسو او فيرسو فافاهينادا فاليها قرنكا فرتها اسكو فيقن فاليها قرنكا كوما فورره فكركاغا وا مهم فاليها قرنكا. بسم الله الرحمن الرحيم داو ديال افيرس ديال حد ايجي ديال ادوك ديال ادايمو ديال انا حد ايكا عادي اوجي ديال من يال كوتو فدي يال ميل والبا دلتالو دياركو اها ديال واكو فرحا معاكو فرحا فولكيني يو فهمديني فورمضاوت فديسيني وقتيقان او كلاوا ان شاء الله سو فديسها وقتيقان او كلاواني سو فديسها فاليهان سو فرجها ايه فيرسا ديال فيري نايس يال فرهي وحي بفولو واسو فسحا كسو دوادا وركا قكتيسا قرونكا آذن عدي او مقالادا مقدشو كميد اه ايا نخضي قرومادا عسرقا ايه اي عالمكا خضبك اللبات و شركي نوسا مريب او اسكو بدلي بركات كقابو بركات وديبو او معنى هيدو يهي نوسا مريب ا شركي كدعايو نوسا مريب ا عاسمة دي اه مدحوينا هنا حرق نوسا مريب ما شاء الله ما شاء الله أخلي واي أخلي خضب كسدحات وحسنقها وزير كقشان ديك سوماليا أو شاقي إن عيدا ماذا مامول قبلية ديبا أو إذل لسكوطة في دونو لنا مدين دونو توسنا أمر إيقو قادن دونان دولة سوماليا حدي على هاسنا لميديو أو لسكوطة فو كالي أرق عد بلوك جال مرون قدود يا حلمين لغا حكومه دولة حوغي بحس ميك توزن عملاي ميك توزن ما شاء الله تاسو جرتو ايا حدنا دولة دي سوماليات وحاي عمباريسي دولة دي سويدن ايا دو شاكتي دولة دي سويدن ان اي صوفة ركشتي دقليقة سعوديقة هاو جراي هاو جراسي ماقراو اي نوقات درد ياقي ليه ملقع بسايو waxa kala diyaar ah sheekadii kalamaan waxa kala ku diyaarsan xubta faaliyaha waxa kala aan nihayna barnaamij aad iyo aad u farxad badan u cabsi badan u naxtin badan u jareys badan u yaab badan برنامج كاسو اه وحال الربا ييي ان واحد مشيغو يا ولا الربا ييي ربا يا ولا مودي باري على مرويا باري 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 او او حبوا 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 ماي ولالكامي اسكودي اسكور ماتي اسكو جف ما ما حكو قليا وريركيسا ولا الربا ييي هدا ما خشي اركتين ولا الربا ييي مسوى أركتين وحوى أركتين بل ربايضان آني هايو لكن ميلا على قبصادو إلما قبال على جيو حرتبع لسوف ريسا لديك لو نيمسو دولين إلما يو وحاكرا دياركو آ فاليا آخرانكا ورقيس يبا يو وحي خورين سوى مالي ميلو البعي جوك تكسو دوابا هيه وركي او
نوغن او نوغن غرونكا اذن عده اي مقالده مقدشو او نخذي او نخذي مركين دوهو تطبغن والله وحي دريما يا لكن والقارة او نخذي غرونكا غرون عسري سيدا غروما دا عالمكا اوكالي انكستو حنون جرو وها وركاس انو اخري دونو وريينا ولا شينا آمين معو عبدالله آمين معو عبدالله يا غرونكا اذن عد انترنشنال ايربور كسو دو امو غرونكا اذن عبدالله عثمان ايا وحا او كمد نقضي غروما دا عالمي ee adduumaadka ka jira mid kamida kidib markay dawladda turkiga ay ku sameysay dib u dhis aad iyo aad u baahan marka garoonka aad gudhiisa gasho ayaad waxa arkaysaa bilicdiisa aad iyo aad u qurux badan iyadoo laga soo guuray goobii hore ama meelii hore oo laga shaqeyn jiray dadweynaha ayay waxay ku noqotay fajac waayo markii hore waxay ogaan jireen garoon iska caadi ah balse hadda waxa uu noqday garoomada caalamiga ah oo adduunka ayuu ka qayb qaadanayaa waxa kale la yaab leh boorsada iyo xamuulka adiga aad wadatay waxa uu kaaga hor imaanaya meesha adiga aad joogtid ama adiga aad u socotid horena uma dhici jirin taas boorsada marka diyaaradda ka soo degato ayaad soo jiido jirtay ma sha Allah waxaana kale ka soo cusboonaaday dadka dibadaha u socdo iyo dadka kale ismaba arkayaano waxayba ku kala asturan yihiin meelaha loogu talagalay dadkii ugu horeeyay oo ku soo degtay garoonkaas cusub waxa ayna yiraahdeen sidatan wallahi aad baan ugu faraxsanahay international standard balagarsiye inkastoo maanta la furay oo maaragtay shaqadii yara dhamaanin sa aad baan ugu faraxsanahay waa airport hadda uu yahay airport ee dunida tan so aad baan ugu faraxsanahay والله اسبدل عادي عاد عجيب وهو ايه الي ما نقول ما هذا لنا كدي من الدول التركية يعني عاداني مرقاتي كاهاي قرون كان قرون لمين ينسنجيس كافي كوكوالي قار كميد الدولة دا اما وسير دا او هل كاس كأم ببحاي ايان ماشا كولا كولاني وحا اينا يراهدين ابو فعيه طيب لغو رحمة دين هاي أنا أنا ما ممكن يصير وياي هم شيء ده إنه هذا اللي بن تاني لسه قالوا طبعا immigration كي سومالي ده إيو شغالي هي وزارة الداخلية دي بده يأمن كي يخلينا ما وشيء ده so كل بالله ولا ما في حد متعين شغالة تركيا رجعينا يا لكن بلا غير سومالي جبتوا كشغالين شغالة أنا قرتين لمرة بلا ما لو بعيا immigration كي iya dadkii kale ee ku shaqada lahaa marka aadan u soo dhaweynayna fursad aan u helno maanta inaan noqoto baasifir ku gurriyo ka dhaafo airport anaga taariikh ay noqotay iyadana Soomaali magaca ugu tahay meel walba ay joogaan waxaan Ilaahay ku xamdinaynaa meeshaas inay shaqooyin badan ay ka soo bixi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ku aayi doonaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalalkii meel dheer ay ka raadi lahaayeen hoostooda la keenay haddanaystaano ama ha ilaalsadaano dal ninkiisa wanaagsada waxaana loogu talagalay ummada Soomaaliyeed inay ka duusho kuna soo degto aamina macuu abdullah faaliyaha qaranka yunus fersal tv muqdisho daawadayaal waa shirki dhusamareeb oo isku bedelay بركات كخابو بركات ديو اما هرمود ديو هرمود كخابو تاسو معنى هيدو ويهي غوغوشا اسمها وا دوسا مريب عاصمتا وا اسلا دوسا مريب مدح وينها وا هير دوسا مريب ما شاء الله وا ارين وناكسن هدي اي ما شاء الله اي سورتا غشو دغال ديرادون اركا waxa warkaasi noo faafahinayo oo noo faateenayo noo fornehayo saaxiibkayga JK soo jogsi jawaab laga rabaa shirki dhusamareed
oo isku bedelay aniga la ii dhiibo aniga la iiga qaado taasi macnaheeduna waa gogosha maamul u sameynta waxay ka dhacaysaa dhuunsa mareeb caasimaduna waa isla dhuunsa mareeb madaxweynihiina wuxuu noqon doonaa isla reer dhuunsa mareeb ايش على عقلي رير دو سمريب مسوعه ساه كدب مركي مدحوينها هرو وعرباباي ان غوغشا امامول اسمنتو اي فيدسنتهي دغمدا عدادو او اوديالكي او دن اي كوراعين مالما كدب اوديالكو اسروغي او شيغاي ان وخي او دن iyo غوغشي او دن لاغا دغي دونو دو سمريب تاس معنهدو وا ايش على عقلي reer dhu samareeb aan dadkana waxay kala saari la yihiin ma mid madaxweynaha baa la raacaya mise eesh ala aqli dhu samareeb ayaa la raayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dhu samareeb asagoo madaxweynaha ku qancinaya odayaasha in ay ku taagnaadaan ra'yigooda hore oo ahaa in gogoshu ay tahay cadaado ay ka tanaasulaan ايش على عقلي دو سمريب مدحوينها جمهورية دالك الصومالية اياه كسو لابتس او كسو هنقوبي رجدي او قلها اضي اشا دو سمريب ان او ققن ايوه قوغشا ان اي كدغان عدادو بلسي اي دهين ايش على عقلي دو سمريب ارنتا سنوحي او اتهي مانسدي او تيري ابوان يوسف شيخ علي سمتر مرتدي مانتا murtida soo aheyd si hagoogane soo hagoogane hargamarana side hawlka madamaan habarna u sii dheer eesh ala aqli dhuu samareeb odayaasha ayaa weli bartooda taagan oo go'aankoodu ahaa gogoshu waa dhuu samareeb caasimadu waa dhuu samareeb madaxweynuhu waa reer dhuu samareeb eesh ala aqli dhuu samareeb سيد علي جيلاني جي كي فعليها قرنكا يونيفرسال تي في موغديشو وزير كاشان ديكا صوماليا ايا وحو شيغي ان عذا مدا مامول غوبلو يديلا دمان لسكوتنا في دونو مركي لسكوتنا فكتبنا لميدين دونو اينا امر توس اقو قادة هايان دولة صوماليات ما شاء الله ciidan ma la balahayaan wal isku dhafa abood ayeelati dawladda Soomaaliya ma sha Allah xuk arin aad wanaagsan way oo meesheeda taalo isla dawladda Soomaaliya markii ciidamadii isku dhafi oo kaali arag ma sha Allah waxay ambaareen dusha ugu tuurtay dawladda Sweden arwa kistoom iska joogni waxa la kabsoonaaye ka kisto yar gabal miskuna naxniyo ha waa fiican yahay ma sha Allah he geesnimo way waxay dawladda Soomaaliyeed ay ambaareysay dawladda Sweden ambaareenta soo aheyd in dawladda Sweden ay marna soo faragasho karin dakhliga Saudiiga sax waa daraad ma khadawayno qaadan ilaahay baar way maxamed jisaara usiga akhay ma kh Soomaaliya khadan warkaasna waxaa inoo akhrinayo abu jeel sheejma waay jaajumo jaajumo jeel sheejma waaw jaajumo abu ishoob gooyaal arorto yarosto ishoob gooyaal arosto er af gooy abukar jaajumo ama abti abukar jaajumo fal yatafaddal kusoo dhawaaw وزير قاشان ديقا مدن عبدالقادر الشيخ علي الدين ايا الشيغي عيدا كميلتاريقا صوماليات اي مامولان اما اي هوس جوغان اسمامو القواليات يادا صومالي كتشرتو ان دمان توضا لغو صوحارين دوما اما لغات ديقي دونا عيدا هوس يمادو دولة صوماليا مركا حافيس كنمد وحان بلوني in aanu shidii la isugu dhafalahaa ciidamada gobolada jooga meel kasta oo ay joogaan ama caasimada ku joogaan noqoto ama ku gobolada joogaan noqdaan in aanu abuurno xaalad la isugu dhafi karo waxaan magacaabnay guddi uu madax ka yahay
وزير الدولة وزارة قاشان دقة أصغوا هجوانين دوانا بدي واس قولة تجد دوانا مرابة تجد دوانا كان شقين دوانا اسكو دفكا عيانك حوق دالك الصوماليات ورصحافظات او كسو بحي وزارة أريمها الدبادة دالك الصوماليا أي كو عم باريسي وزارة أريمها الدبادة دالك السويدن ورصحافظات كاسو دقالها السعودية إنه سنصفر جشكرين دولة السويدن حتى يسنصفر جشتا أي كقاضي ستلاوة شرعية وحاسة السويدين لدولة الصومالية حدر أي ملتارية أروريس كوهيسا حتى لها تديارة محايسة من دون تطلو ما دام أي وقباق ذي دولة السويدن أي لاذا دقالها السعودية حتى تصفر جشتا تاسوا برير عدانا إن لغا عدشاري دونو أبو دولة الصومالية مركان dibeedii u beedey wada taawlay waxay dhaafayso malmar walaal sali Soomaaliye guul allo ya walaal yelo faysir tv faaliyaha qaranka uu karjaajumo muqdisho waxa kale oo idin diyaar ah sheekadii xisaha badneed ee kalamaan xeebtaadi Pakistan oo malaha ahow kuwa waxaan ku jecelahay kulli iskoola ay dhigteen hal damiin ay ma fadhiyo sheekadii kalamaan oo noo sameeynaayo qaar ka mid ah wariyasha faaliha qaranka fal iyo tafadal horta asalaamu calaykum wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan ka dhigay idin wada haye marka waxaan rabaa meesha markii hore gogosha wuxuu dhigay madaxweynaha Soomaaliya حسن الشيخ وحقومي عدالس دي قدشو صح وشيسين دي معنا إسو كيمي الدولة قولة ده صح وحا حتى لو حام مغلوية عضيال كلا صورمين قوصة مريفة لقد دي قال ميلا صح وحا من كان ودا انتين جينا وطو ورئيسيب ورئيسي هذا اللي مضي قلت عانيقا وحا يعجو من حالي وحا اير مانتين السؤال شركة واتان شكوه دهوين اي وحا عانيقا ييري قدشنا وحي تالاب ويوي الهدين قوصة مريفة حي وايوه لو سمرب غوشي هشي سينت قبائل كدغو اه ا غوبلدا دخه خرغفتي ايو عرادي كلا دخ غشاي ها وها لو ترحم بخيي او لو هشي سينت سمرب لكن مدحوينا متحسس دو غوش وعسدقي علاليه عوهر عودت كلا ماشي بري نفتي سموكتي اديتا هي جرتي السلام عليكم وعليكم السلام waay wareersin luusa mareeb luusa mareeb adaado luusa mareeb adaado nishaan intee geeyaan adaado tii lama baxayso waxay warsaa gobolada dhexda aan soo mujoogta am samandeed buu ma haystina gobolada dhexda laakiin mid dogo mid xasuusnaa hadis madaxweynaha osmeeshas as calaami oo la togooyo ha idin waa tagayla aan soo waxay diidi karaan mar marka xalmad aan isku raacno maadaama gogosha la calaamadeey marka hor la dhahay cadaad way cadaad aan geelin ka intaasan qaba horta ninkaan musharaxna ma isii isku ma haysano haye sidii aan asay ku soo saari lahayn ayaan heeyan u nahay waasas ilmahayni iyo reerkayni uga soo tagnay howlahay shaqadayna sax runta waa haddaba meel allaale iyo meeshii la isugu tagayo oo madaxweynaha goboleedka lagu dooranayo ayaan tagaynaa haye aniga laakiin oo akhyaara oo aad ii jecel oo ma jecel goob iska dhaafay le madaxweynaha waxa uu madaxweynaha ka waran intee geena cadaan musbus marad alaalade in horta horta ha bal idinku isku raaca haye meeshaad aniga i geey laheedeen آه هذا يسكر راع ما عذابا قيل عذابا عذبوا سداس باتري سوا آه هي عذابه عذابه من كان ولينا ضد مال عذابه عذاب ليس كذي يا أنت وحواء منش مرح جراب مجلون لا باهلي سهل عد أهان لبا على يسكر راع ذي كون على ربي أك سهل منش أبشر الله نوافجيو آمين أنا جو عن كربنا عن ربنا كذي إن أب أذيع مشرح كوات نقطة أنا كارديك الله سيوم أنا كأنا كارديك نو
عدنا عن كور رادي إنه ما فهمتي صح وراك عدنا وعن كفرنا إن قبل الله دحيح عدنا قطة عدنا قطة ما دحوي وما سنتين آتي آت أجد أم سنتين وحاتهين دادك آنيقا مانتا مشرحة إغاد إغاي ونسكر عني ما داما مدحوينها أويري وإن أنكالقنا عذاذو أنا غانا دادتو وحين وجرتا إن آن أريقا مدحوينها آن راعنو أو آن عذاذو تغنو قدرين تهذا إلا أنا أرجع من أحوينا وأودك ما يقول على ذلك وارنا من أحوينا غيرو ما بركا نصيحي من أحوينا غيرو حتى جالينو waxa kale oo kamid ah barnaamijkeena faaliyaha qaranka ama diyaar ku ah xogta faaliyaha xogta faaliyaha habeen kasta mani la sheegayo wax kas wax loo ma sheego weel boqsan wax ma lagu shibtaa leh ayle musaab boqsan be wax ma ku celiyaayo marka waxaan ka wadaa cabo kas inaan la sheego ma faaliyaha macnaa xogta faaliyaha waxa laga wadaa isbuucii hore ilaa isbuucaan maxaa hee maxaa lagu gaxwo iyo timir cunay ku soo dhawaada xogta faaliyaha warar hordhac oo laga helayaa dhismaha maamul goboleedka ee mudug iyo galgaduud oo maraya herkii ugu xumaa arrintani waxay ka dambaysay markii uu dhammaaday shir dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada dhexe ee Soomaaliya oo ka kooban 11 beelood shirkaasi oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horboodayay beesha deegaanka waxaana lagu balansanaa in wajiga labaad ee shirka dhismaha maamul goboleedka dhammaystirkiisa lagu qabto magaalada Cadaado oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud ahna magaalo uu maamulo maamul goboleedka Xibin iyo Xeeb balantaasi kadib waxaa xogta faaliyaha uu helay in ganacsatada ka soo jeeda Dhuusamareeb iyo odayaasha dhaqanka ay marin habaabiyeen balantii iyo axdigii ku saabsanaa in Cadaado shirka lagu dhigo balantaasina oo madaxda dowladda ay hormuud ka ahaayeen waxayna reer Dhuusamareeb si cad u goosteen in shirka lagu qabto isla Dhuusamareeb reer Cadaadana loo diido gogoshii fidsanayd ee qarashku ku baxay ee taala Cadaado reer Dhuusamareebna waxa ay rabaan in ay caasimada qaataan madaxweynahana qaataan gogoshana qaataan taasoona ka dhigaysa aniga ii dhiibo ee aniga iga qaado oo macnaheedu yahay gogoshu waa Dhuusamareeb madaxweynuhuna waa reer Dhuusamareeb gogosha dhismaheeduna waa Dhuusamareeb ايش على عقلي reer Dhuusamareeb ma liska qaadaha he xogta faaliyaha qaybtiisa labaad wuxuu leeyahay warar hor dhaca oo la helayo ayaa sheegaya in Sheikh Xasan Daahir Aways la doonayo in la sii daayo arrinkan wuxuu ka dambeeyay kadib markii wadahadallo qarsoodi ah ay yeesheen madaxweynaha dalka iyo beesha uu ka dhashay Sheikh Xasan Daahir Aways
oo muddo xabsi ugu jira ciidanka nabadsugida ee dawladda. Wadahadalada noola shaacin ayaa lagu heshiiyay in la baadi doono hanaanka ugu fiican ee lagu sii daayn karo. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa dadka ugu caansan hoggaamiyaha kooxaha asal raaca ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Wadahadalladan xogta faaliyuhu helay waxa ay sheegayaan in Sheikh Xasan Daahir Aweys uu ku sugan yahay goob nabadgelyadiisu aad u sugan tahay, ayna la joogaan qoyskiisa, loona ogol yahay in dadka uu doonayo uu la kulmo mararka qaarkoodna waxa kulamo uu la yeeshaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta beeshiisa, kuwaasoo oo si qarsoodi ah oo aan la shaacin ula kulmo. Dowladda Kenya ayaa u dulqaadan weysay xalina weyday weerarada ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Kooxya oo u tababaran kana tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer goobo muhiim u ah ay ku weerareen dowladda Kenya, isla mar ahaantaas cabsi ay soo food saartay muwaadiniin ka mid ah shacabka ama rayidka bulshada ee dalka Kenya iyo dad muwaadiniina. Arrintaasoo ka dambeysay markii sanadkii 2011 ay dowladda Kenya si xadgudub ah ay ku soo galeen dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaasna ay dowladda Soomaaliya ahayd dowlad kumeel gaar ah, ayna ku adkaysatay dowladda Kenya inaysan dib ugu laabanaynin ay joogi doonaan waddanka Soomaaliya ayagoo isla mar ahaantaas xuduuddooda ama ammaankooda ku suganayaan. Ciidamada Kenya ayaa fadhiisima ay isku dayeen inay ka dhigtaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, ay weerar culus ay ka dhex mareen ayaga iyo ururka Al-Shabaab. Kismaayo oo u jirto magaalo madaxda Soomaaliya 500 kilometer ayay ku xoogeysteen inay qabsadaan ayna ku jibiyeen ururka Al-Shabaab dowladda Kenya. Waxaan idin haynaa ama qodobkan ku diyaarsan ilmaha gadaal alamariyo waa digooyaane haa bini aadan leeleyahay kan dhala le waay waa iska jajalcan tahay wax gadaashiis waa kasoo bixi karaa. Waxaan idin haynaa mas rabaaya laga dhigi waa aragteen oo qoort qof qoortiis kusoo socoyeys usmaa jini qabi mastamaa jini qabti usmaa baari ee mastamaa maskiin aheyd ma ogihi. Haddana waxaad kusoo dhawaataan door ma aha, diiq ma aha, malaay ma aha, eri ma aha, lo' ma aha, geel ma aha. Awow awow argeesi sana wallaahi Soomaali geesi waa ana alleheyka allah wallaahi masuubi lahayn aniga. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan ama lagu rabaayeeyey afkee ma soo qabahay wallahi billahi waa shiih ana shiih hooya. Galas bi isi oona ihaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Qalbiga ma urona id maftan amaana waaye maxaa loo fududeeha ilaahay baari waaye maxaa yaa kusoo dhawaada nabaddii dalka Soomaaliya iyo weliba magaalada Muqdisho inay soo laabatay waxaa tusaale cad u ah xayawaanaadkii ama ugaartii oo sida libaaxa ayaa soo laabteen. Haddaba degmada Cabdicasiis xaafadda Liido ayaa nin Soomaaliyeed wuxuu ku xanaaneeyaa libaax, libaaxaasoo dadka Soomaaliyeed u soo daawasho tagaan haba u badnaadaanay kuwa wadamada dibadda ka imaado. Muddo ayaana la arkin xayawaanaad loo soo dalxiisago sida libaaxan camal, waxaana lagu galaa sida ninka odaga mara wareysan noo sheegay $100 ayaa lagu daawadaa. Mara wareysanay ninka
حنانيو لباحان ايه وحنو نوشيغي انو كفتن باري ربايدنا كدقي سيالا ليه سيدو دوني انو ولا كفتمي كرو اسيدو مرقع انت افكا قلين ايو مرنا قركيسة افكيسة قلين ايو مرنا لا عيار ايو لبود بود ايو وارين عجائب له نلا داوضا داوضا يال فارح علي ولي فاليا قرنكا يونيفرسال تي في مقدسو ابكو اللي باح دا وديال حال دينك ورمى يا نحسن يا خفيفي عرفش اللي يخبط وفير سيئ انك داش هنا نجوي مي اركيني انك ابا ولكو مشغول سنة دين الحمد لله يا ناقا مخمكو يا ناقا مخمكو الاستيريو بالاستيريو ما خاك فادي سين استريب كل من صدح افرشن لح اوي اواكنا انت ما فادي سين ساحرو اي نحس داو ديال افير سديال حد ايجي ديال ما نحيال اني لكن نحيا نحيال اني ونحي واحد كسو دواتان وقتي كانو كلا مركي لغارو واحد ديار ميكروفونكا إيجا سوغايا مسرحا أقول لي حنا مكي حاجي بنادر أونو أخريو ورقيسي يبا إيو هي كدر سادة إذنك أول بقول لي نيقوصا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأمرك لي برنامجك ورقيسي يبا وحيلي دانو كالاتوغ براتين تي في عالمي يونيفرسال استوديو هي سا مغالا مقدشو داودي على تضاد كان برنامج كورجيس هذا وحنا كسر قادنا هنا ورجيس كا لما قاعد بحاي انتين كبحا مال الله ورجيس كا انتين كبحا مال الله بقيس كوات وحو دافر وقد جاي سيدا لقى ولا درك سيني هاي سنة كي سجى الشمية دي كمانان سومالي أي أوقع هاي أيو يري ودنكا يمن وحين لك كل من أيو يري إسكودعي علي عبدالله صالح إيو سالم البيت وحاكو قبسدي أيو يري دقال حوغان دمشو داواع إيو بربر أي لك كل من أيو يري موادنين تسوماليات إيو دالكاسي إيو من خعوتي يكو غاري سغاشمي يدي وحو يري أيان دارو تاسي لمدة إمنك أيي تاغن تهي مانتنا كمانانك كون خعوتي سوماليات إيو دالك يمن كسوغان waxa ku qabsaday ayuu yiri wadankay u qaxeen dagaal aan indha lahayn madaafiic ayaa ku socota ayuu yiri duqeyn aan meel loo deeyin ayaa ku socota ayuu yiri cabashooyin badan ay soo jeediyeen waxay la ooynayaan oo ay la ilmeenayaan ayuu yiri in ay dalkoodi ku soo laabtaan taasoo u baahan ayuu yiri wargeyska in gacan weyn laga geysto leeskana kaashado sidii loo badbaadin lahaa nolosha kumanaanka kun Soomaaliyeed oo wadanka Yemen iminka ku xayiran wargeyska wuxuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay wuxuu yiri maskiin Allah ayaa u maqan Soomaalida wadanka Yemen ku xayiran ayagoo nabad qaba dalkoodi hooyo Allah ku soo celiyo ayuu ku soo gabagabeeyay wargeyska intee ka baxnaa meel Allah bogiisi maanta iminkana waxaan galeynaa bogi ahaa wax ka baro suugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed
سوغانتا وادخ اليو درجة درادة وحا دوب أبوان حران كارو عرنتا ديليدا دادوينها كسو جيدن كارا على خوفكو دونو دكتونا دا سوماليه دالكا حواشيسا ديبينا دو اكتان مركلا دن يرتحالكو دا اسكو دايا على ديخ بحشي دجيه لابتينا حالس ديلا دو ماهي مديها كو عالش دابكو دا ديب أفورا داريقه دي نوادا قووشي داوينتا وحانناها دادان كلا دعين دول ولا لاهو دين ايو عقيديوه دبكو كلا دونيني دلغاد ايو اناد موجيسان دي بيعسانان وارتا اسكو دايا على ديخ بحشي دجيه لابتينا حالس ديلو دو ماهي مديها كو عالش دابكو دا ديب أفورا داريقه دي نوادا قووشي داوينتا دلغاد با عدون لاوداقا نوادا وادابو داد اسكاشيبو والاحكو يهي نوادا وادابو تنازولك دو با لغفرتا نوادا وادابو دان خشادا حالك غيبكا تهي نوادا وادابو دوال ايو اولاد جوكتا با لغدو عيستايه دلغات ايو اينات موجيسان دبي اسانان وارتا اسكو دايا على ديخ بحشي ديجي الابتينا حال اسدل دو ما هي مديهاكو الش دابكو دا ديب افورا داريقيري نوادا قووشي داوينتا دالك يغا لو نو حاسيلي دائم باتايه dadka yaga iswaafaji allow daaim ba taaye magaalada inoo daji allow daaim ba taaye dabkashidan allow naga baqti daaim ba taaye dagaalada allow naga korxaad daaim ba taaye olaalaha allow naga dulxaad daaim ba taaye dambi dhaaf allow noo hibe daaim ba taaye mandar khair allow noo wadeeq daaim ba taaye nabad aam allow noo wadeeq daaim ba taaye dalabkeena noo fuli allow daaim ba taaye saandoonina noo yel allow daaim ba taaye ducadeena ee baa waajib daaim ba taaye aamiin iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maama waxaan ku bilaabeynaa biyo sacabadaada looga dhirgaa beentaada hore runtaada dambay u baas leedahay intii baala lahaayeen waa buuween dooro nasiibkeeday qabtaa intaasi ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii wargeysada dhinaca kamarada iyo farsamada waxaa iga saacidey guuleed cabdisalaad khaare anigoo ah maxay xaji banaadir buurfool banaadir bacda dhuqso ayaa is soo mariyay kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada muqdisho universal tv anigu waa isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool kulanti amaana allah iyo kulanti dambe oo xiise leh awada waa la khaari sugab kombiyuutarka khayaanas bilaawi miya khayaanas bilaawi mijadin ayurwe khayaanas bilaawi kombiyuutar hadda doos khayaanaa fuufiruf nala dhinaca maragtay adlasi ani waxaan lahay awood wal dharga wal dharga maxaa la dhargaos mujadin mujadin cad asoo bixiya laakiin cad maxaa waaye cad markaa aragtiin nabaday sheegtaa nabadgeliyay sheegtaa dhib ma laha waa u sabreynaa kan adhow ayuu qabsanina af soomaali ma ahaabe halkaan leh waaye waa kanaa abo mala absaayad ataa mala dhaayo gag mala dhaayada soomaaliye toso isku tiirsadae waa inoo joosin isku tiirsadae toose caw kastaa toosan il dhooya hadba kiina taag darane taageero weligiine soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha israacdo faaliyaha qarankan ayaa iska dhex maqnaanin daawadayaal ifiirsadayaal hadda ii jeedayaal ana hadda ii ka arkayaal fa fadhiyayaal fa farxayaal si fiican ii dayayaal haddana waxaa idin salaamaayo maadaama faaliyaha qaranka aan intaan kusoo koobeyno in sha allahu tacaala waqtigan waqtigiisa hadduu rabbilcaalamiinka nagu gaarsiiyo cumri dheer iyo caafimaad qab cibaada suuban iyo dambi dhaaf waa isku soo laabanaynaa ilaan toos ma u ballan qaadi kari waayo makhluuq ayaan ahay in sha allahu wamaa tashaa-uuna layidhi ilaa an yashaa allahu marka ilaa an yashaa allahu lay dhacay ma ahe wamaa tashaa-uuna ma dhacayso taas hala fahmo haddii ilaahay subxaana qaadir casa wajalla uu noo idmo inaan isku soo naqano waa isku soo naqaheenaa insha allahu waxaa hadda idin salaamaayo ayagoo isku duuban mana isku duubnayaa kala furaadhood isku duubmaan kuwa ayagoo isku dhegana ma la dhihi karo
ayagoo wala socda ma la dhigi karo mid mid ayaa waxa idin salaamayo dhamaan kooxda faaliyaha qaranka ama wariyeyaasha faaliyaha qaranka makii xaji banaadir cabdi maxamed maxaa sii dhahay waay ku dar cabdi maxamed ha cabdi jacaf هذا لا هذا عبد الجعف أي أذن سلامايو وح أذن سلامايو فرح علي وهلية وح أذن سلامايو أبتقى أبو كرجا جمو وح أذن سلامايو جكي وح أذن سلامايو أو حتى كتب سلام تهلي قدر يري عبد خني تريبل أي أو أذن كسلامايو مروال بوخوي مريكنكا iyo wiilka daad yar ee mar walba isku taxloojiya maharsada mahoyde ka ah faaliyaha qaranka duulistiisa diyaarintiisa taysmadiisa masha Allah waa guuleed abdi salaad kharay iyo yesuusim aniga oo ah ani sabhaw Ani Sabhaw magacayga hawada waa my name is Ani Sabhaw fiirso oo ka faa'iideyso faaliyaha qaranka fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuugu foorare faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogeynaynin waa mid aan wax ficilayn waa falaqayntii fahankeenna fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuuma qorreen fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka fartaha isku fiiqin faaliyaha qaranka kuuma qorreen fikirkaaga waa muhiim faaliyaha qaranka